السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالكولانتي وعن أون أكسن دي لهان تيم باه ميل والبو وشوكتان يسي والباه وان ولا سعوتان بوحان ودن لان هاي عالكاني وا SSTV وحانو نسو قرني هذه ياد وقتي غانو كلاتا نوغا براتان ان انو سي توسا هوا دا ادين كسو قد بنو قدا هان با ورار وحي نسو قرني قد بدا ورار كانو ادين هاي نو كوو دو قدور كرون وحا كميدا madaxweyne ku xigeenka ah nasiihayaha xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Muhammad Umar ayaa kulan la qaatay saraakiisha sarsare ee hay'adaha amniga deegaanka madaxweyne ku xigeenka ah nasiihayaha xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Muhammad Umar ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay hay'adaha deeq-bixiyayaasha ah ee ka hawlgala deegaanka odayaal dhaqameedka ku dhaqan wadanka Kenya waxa ay wadaan dadaal lagu xakameynayo arrimaha ka dhanka ah xadgudubka haweenka qodobadaas iyo qodob kale oo faafaasan ayaanu daawadayaal xalitaabinteena wareed idin ku hayna anigu waa Cabdirisaaq Daaja ahna haduu eeba idmo waan idan la socodsiin doonaa وهاجاك دا وضيال مركلس كسون نقض وعن او ونكسن هات النكسور دا وضا قضا بدي وركا او فا فا صانا مدحوين كوهيجين كان سيهايا حلكا مدحوين هدول ديجان كصومالي دا مدان مصطفى محمد عمر ايا كولا لقا تي سراكيشا سرسرى اي هاي ذا ام نيجا ديجان كا سدو نوغو ورم يوري محمد عبد الرحمن قاتا madaxweynu ku xigeenka ahna siyaasaha xilka madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Muhammad Umar oo ay weheelinayaan halyaha ciidanka difaaca qaranka bariga Itoobiya Major General Balaysium iyo qaar ka mid ah xubnihii hoggaaminta hore ee dawladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dawladda deegaanka Soomaalida waxaana ugu horeyntii halkaasii kula hadlay saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dawladda deegaanka Soomaalida madaxweynu ku xigeenka ahna siyaasaha xilka madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Muhammad Umar oo tilmaamay in maanta la joogo maalin ka duwan hore xuseena in ay muhiim tahay sidii markaasii loo sixi lahaa waxyaabihii xumaaday iyo markaasii hore u socoshada ee jihada mustaqbalka marka ugu horeysa waxaan ku horeynayaa hawsha isbeddelka deegaanka dhacday sababihii keenay iyo halka maanta xaaladu taagan tahay waad la socotaan deegaankeennu wuxuu ahaa deegaan maaragtay dhibaatooyin badan ka soo jireen muddadii 7-8 sano u dambeysay laakiin muhiimadu waxa weeye mar haddii nidaam iyo dowlad meel ka jirto dad maaragtay ka faa'iiday iyo dad ku dhibaatooda loo way jiraan marka waxa muhiim ah marka isbeddel ku dhaco isbeddelkaasi inuu la keenin in dadkii la bedelayay nala dhibaatooyo dadkii wax bedelayayna iyaga ay maaragtay ay noqdaan sidii kuwii ay lahaayeen waan bedelayna taa ahayd waa taa waxa muhiimsan nasiib darro taasi dhaqan deegaan ka jira ma ahayn nibani ka horreeyay dhibaatooyin jiray nibani ninka ka horreeya ayuu nici jiray dhibaatooyinka soomaalida dhexdooda ahaana waxaa runtii ka weynaa oo ka ballaadaa dhibaatooyinka aynu soomaalidu keensanin ayaa ka weynaa inta badan waxaan xoogga saarnaa ama mas-uuliyiinta hadda meesha ka tagtay ha noqdaan ama liyu booliska dhalinyaro ka mid ah ha noqdaan ama ciidamada qaranka qaar ka mid ah ha noqdaan dhibaatooyinka shacabka gaarida aan xoogga saarnaa marka laga hadlayo dhacdooyinkan aan ku mashquula dhacdooyinka waxaa ka muhiimsan siyaasadda guud siyaasaddii iyo falsafadii ka dambeysay wixii dalka ku dhacay ayaa muhiima dacwada dhamaanaysa waa laga xajoon karaa waana iska xashan karaa waa laga gudbi karaa intii dadka nool qolkaas nolosheedii dib u yagleyn kartaa dacwooyinka laakiin waxa dhibaatooyinka jira waxa weeye siyaasaddii iyo falsafadii gobolka lagu hagayay 7-8 sano u dambeysay siyaasad aada u guracan aada u kharriban aasaas u ahayd wixii dhacay oo dhan bay ahayd runtii kabayr imanin maskax soomaaliyeed siyaasad ka timid maskax soomaaliyeedna ma ahayn runtii maskax soomaaliyeed u adeegtay siyaasadda way jirtaa laakiin hadda maanta waxaan joognaa maalin cusub oo ka duwankii hore waxaan ka tashanaynaa sidii aynu wixii khaldameyn u sixi lahayn waxa cusubna inuu wixii hore lamid noqdo uga shaqeyn lahayn madaxweyne ku-xigeenka ahna siyaasaha xilka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Muhammad Umar ayaa sheegay in ciidanka uu yahay ciidan shacab sidoo kalena ammaanay kaalintii ay ka geysteen nabadda deegaanka markastana loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida bulshada deegaanka markaan usoo noqday liyo booliska dhammaanteen waxaan jecelahay ciidan afkeenna ku hadlaya oo dhaqankeena garanaya oo wiilasheenii ah inay naga soo dhexbaxay inay waddooyinka joogaan oo gabdhihii la hadlaan oo raggii caana ka iibsadaan oo isku dhex jiraan dhammaanteen jecelahay
waxaan u soconno inaan gaadno ciidanka liyo booliskuna dagaaladii ay galeen wax fara badan oo maaragtay maanta ahaan deegaanka nabadgelyadiisa ana way ka qabteen oo in waddanku ammaan ahaado xuduudihii laga soo gudbin dowladnimo jirto kaalin way ka ciyaareen wax fara badan oo dhibaatana qayb ka ahayn wax la qarin kara ma shakhsi uu kasto oo liyo boolis wax dhibaatay macnaheedu maaha laakiin hoggaan dhibaato ka qayb qaatay waxaa taa caddeyn u ah iyagaaba isqiimeyn jiro sixri jiro intaan annagu imanba ka hor hebel waxaas bisay hebel kama bisay la sixri wax dafaraad maanta la geli karo runtii maaha waxaan markaa leeyahay dhalinyarada liyo booliska in loo aqli celiyo loo sheego kow inay ciidan gobol inay yihiin deegaan oo xuquuq leh oo mushahar leh janan baa loo magacaabay shaqadiisa lagu ixtiraamayaa wixii baahiyahooda isagaa keeni isagaa taa inuu ogaado dowladnimadu saasay ku roontahay janalkiisa inuu ka amar qaato baahidiisana janalku uu noo soo gudbiyo weyaan waxa muhiimka oo janal sare sida ay u jirta halkaliya dowladnimada la ilaaliyo waayo haddaan la ilaalin defoodee noqonaysa orhina maaragtay inaan maaragtay dhalinyarada u yeedhno oon la fadhiisanno oo qawaaniinta shuruucii la baro oo tababaro loo furo oo qaarkood la qaado oo dibadaha la geeyo oo lasoo tababaro sida ciidamada noocaas u shaqeeyaan qaarkood kenya la geeyo waxaan markaa leeyahay isbedelku shaksiguna bedelo mee maskaxdooda fikirkuna bedelo u yahay sida aad u shaqeeyeysay si ka duwan una u shaqeeyo haddaba kulankan uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka ahna si ayaa xilka madaxweynaha dowladda degaaka soomaalida mudane mustafe maxamed cumar qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dowladda degaaka soomaalida ayaa waxa uu hordhac u yahay kulan qiimeyn iyo tababar isugu jira oo markaasi loo qabtay saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dowladda degaaka soomaalida madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mudane mustafe maxamed cumar ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay hay-adaha deeqbixiyayaasha ah ee ka howlgala deegaanka warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye cabdi cumar madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxweynaha deegaanka soomaalida mudane mustafe maxamed cumar ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa mas-uuliyiinta hay-adaha deeqbixiyaasha ah ee ka howlgala deegaanka soomaalida kulankana uu ahaa kulan xog isweydaarsi iyo isbarasho waxaana mudane mustafe maxamed cumar uu kula dardaarmay mas-uuliyiinta hay-adaha deeqbixiyaasha ah inay sii lamalaabaan taageerada bini'aadantinimada ah ee ay ka geysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin barakacayaashu iyo siday u sii xoojin lahaayeen taageerada ay ka geystaan mashaariicaha kala duwan ee deegaanka ay ka taageeraan waxaana mas-uuliyiintii ka socotay hay-adahan deeqbixiyaasha ay ka howlgala deegaanku ay soo bandhigeen taageerada ay bixiyaan iyo goobaha kala duwan ay ka howlgalaan iyo qorshayaasha u qorshaysan inay kaga howlgalaan deegaanka isla markaana ay u sii xoojin lahaayeen cilaaqaadka u dhexeeya hay-adaha iyo deegaanka waxaa xarunta dowlad deegaanka soomaalida ee magaalada jigjiga uga furmay kulan qiimeyn ah maamulada gobollada degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka ee aan ka qaybgelin qiimeyntii addis ababa warbixin umuurtaasi ku saabsan aynu u tallowno waxaa madasha kulamada ee sayid maxamed cabdilla xasan ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta gobollada degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka ashirkani oo uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka soomaalida mudane aadan faarax ayaa waxaa lagu gorfeynayay isbeddelka siyaasadeed ee ka hana qaaday deegaanka soomaalida haddaba si aanu u helno xogo dheeriya oo ku saabsan ujeeddada shirkani laysugu yaray dhammaanba mas-uuliyiinta gobollada degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka ayaa waxaanu waraysi gaara la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka soomaalida mudane aadan faarax oo sheegay in iyada uu laga duulayo xaaladda dhabta ah ee deegaanka soomaalida iyo xisbiga dimuqraadiga shacbiga soomaalida itoobiya ay hoggaaminta sare ee deegaanka iyo xukuumaddaba ay ku jireen qiimeyn ballaadhan taasi oo loo baahday in hoos loo dhaadhiciyo si dhibaatooyinkii jiray looga gudbo tii oo laga duulayo xaaladda dhabta ee deegaanka soomaalida iyo xisbiga dimuqraadiga shacbiga soomaalida itoobiya hoggaaminta sare ee xisbiga iyo xukuumadduba waxay ku jireen qiimeyn ballaadhan oo socotay muddo 20 beri ah kolka qiimeyntii in hoos loo dhaadhiciyo ayaa loo baahday si dhibaatooyinkii jiray looga gudbo kolka shirkan maanta inoo bilaabmay waxaa ka qayb qaadan doona hoggaaminta heer degmo iyo hoggaaminta kale ee heer gobol heer maamul magaalo ee iyagu aan ka qayb qaadan qiimeyntii ka dhacday magaalada addis ababa ujeeddada qiimeyntan waxaa weeye hoggaamintu guud ahaan xaaladda dhabta ee deegaanku ku sugan yahay xukuumadda ku sugan tahay iyo sidoo kale xisbiga talada haya uu ku sugan yahay inay qiimeeyaan dhinacyada adag in laysla eego sidoo kale dhinacyada jilicsan
loo baahan yahay mustaqbalka in la saxana in lagu la faguro oo si qoto dheer loo qiimeeyo ayaa loogu talagalay qiimeynta guud marka la sameeyo kadibna in loo galo qiimeynta shakhsi shakhsiga ah ee dhaliil is dhaliil halka shakhsi kastaaba dhaliilaha jira qaybtu ku lahaa inuu qaato kadibna talaabooyin saxitaana in la qaato salaad oo soo nya hadda gudahaan qaab shaqeedka dawladeed ee dawladda deegaanka Soomaalida dhibaatooyin baa ka jira sidoo kale heer gobol heer degmo heer maamul magaalo shacabku adeegii ay xaq u lahaayeen xuquuqii dastuuriga ah ay lahaayeen sidii loogu talagalay uma helaan qolka nidaamkii dawladeed in dib loo soo celiyo dhibaatooyinka jirana in la saxo isla markaana in baahida shacabka laga jawaabo waxaa loo baahday fagaarayaal kala duwan in la diyaariyo madaxweyne ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax ayaa arabka ku dhuftay in ku dhaqanka dastuurka deegaanka iyo dalkaba ay dhibaato ka jirtay maadaama dastuurka deegaanka iyo dalkaba ay si cad u qeexayeen in la sugo xuquuqaha dimuqraadiyadeed iyo xuquuqul insaankaba intaasina aysan ka jirin deegaanka iyadoo qayb ka mid ah shacabka loo geysan jiray waxyaabo ka dhana xuquuqul insaanka dhinaca ku dhaqanka dastuurka deegaanka iyo kan dalkaba inay dhib ka jirtay dastuurka dalka iyo kan deegaankaba waxa si cad loogu qeexay in la sugo xuquuqaha dimuqraadiyadeed iyo xuquuqul insaankaba halka deegaanka dhinaca ku dhaqanka xuquuqul insaanka iyo xuquuqaha dimuqraadiyadeed ba dhibaatooyin fara badan inay jireen xadgudubyo fara badan inuu jiray kaas oo shacabka dhibaato ballaadhan u geystay waxyeelo badan shakhsiyaad iyo gudahaan bulshadaba u geystay qolka kuwaasna inay in la saxo oo laga gudbay inay laga marmaan tahay qolka waxa la isla gartay dastuurka deegaanka iyo kan dalkaba si dhab ah in loo hirgeliyo si loo sugo xuquuqda dastuuriga ee bulshada sidoo kalena waxaanu madaxweyne ku xigeenka wax ka weydiinay nidaamka dib u qorashada oo uu ku tilmaamay in loo adeegsaday nidaam khalad ah isla markaana aysan xumeyn in hoggaamintu ay isbedbedelaan balse ay muhiim tahay in hoggaamintu ay noqdaan kuwa leh aragti shacab ah oo ku shaqeeya rabitaanka shacabka iyagoo ilaalinaya sareenta sharciga iyo dastuurka deegaanka iyo dalkaba araga dib u qorashada si khaldan baa loo isticmaali jiray dib u qorasho marka la leeyahay renaissance waxay ka dhigan tahay wanaagii hore u jiray in la soo celiyo ilbaxnimadii horumarkii hore u jiray in la soo celiyo qolka hal wadan ama hal hay'ad marka iyadoo meel fiican wax u marayaan ay dib uga dhacdo oo taa isla qiimeyso in halkeegii fiicnayd ay ku noqoto ilbaxnimadii horumarkii ay marka hore haysata inay ku noqoto marka ay diyaar u noqoto ee taas muqta u diyaar garowdo qorshihii ay dib ugu noqon lahayd meeshii fiicnayd kaalintii fiicnayd ay qorsheyso oo si dhab ah u dhaqan geliso ayaa la dhahaa dib u qorasho halka erayga si khaldan baa loo isticmaali jiray takala isbedbedelka dhinaca hoggaaminta hoggaaminta iyo shaqaale qaarkood degmadii ay ka soo jeedeen ama ka shaqeyn jireen in laga bedelo oo degmo kale loo bedelo horta wax dhib ay leedahay ma jirto muhiimaddu waxa weeye aragtida hoggaaminta aragtida shaqaalaha hoggaamintu hadday diyaar u tahay si daacad ah oo wadaninimo leh inay shacabka ugu adeegto oo xul iyo waajibaadkii loo idmaday ay gudato meel kasta oo la geeyayna aragti shacab la timaado oo shacab waa shacab waa inaan ixtiraamo mushaarkaan qaato waa cashuurtii uu shacabku bixiyay kolka lacagtii ama hantidii shacabka ayaa ani mushaar la iga dhigaa xilli waajibaadkaygana inaan guto qasab baa igu tahay shacabkana si siman inaan u eego eex la'aan nin jeclays la'aan inaan shacabka uga adeego ayaa la iga baahan yahay hadda aragtida qabto meel kasta oo la geeyo way ka shaqeyn kartaa shirkani oo socon doona muddo 5 maalmood ah ayaa inta uu socdo waxay hoggaaminta kala duwan ee ka qayb qaadanaysay isku qiimeyn doonaan si koox kooxa waxaana lagu sixi doonaa isla markaana lagu xaqiijin doonaa galdalooyinkii hoggaamineed ee jiray iyo waliba sidii ay maamuladani ula jaanqaadi lahaayeen isbedelka siyaasadeed ee ka dhacay guud ahaan deegaanka
كلان isugu jiray tababar iyo qiimeyn ayaa u furmay saraakiisha hay'adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida sida uu mar kale inoogu waramayo wariye maxamed abdirahmaan gaata kulankan oo ahamid isugu jiray tababar iyo qiimeyn loo qabtay saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa booliska deegaanka ayaa waxa shir gudoominayay komishineerka booliska federaalka dalkeena Itoobiya general Zainul Jamal madaxa xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya mudane Axmed Cabdi Maxamed taliyaha ciidanka difaaca qaranka ee bariga Itoobiya major general Balaay Siyum ayaa waxa loo qabtay kulankan qiimeynta isugu jiray tababarka saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa booliska deegaanka waxana ugu rintii kulankani qiimeyntii tababarka isugu jiray ka hadlay komishineerka booliska federaalka dalkeena Itoobiya general Zainul Jamal oo sheegay in ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay yihiin ciidan shacab isla markaana ay wax badan ka soo qabteen ee howlaha nabadgelyada xuduudaha dalka iyo deegaanka sidaa darteedna looga fadhiyay ciidanka in ay noqdaan kuwa isbarbartaaga bulshadooda baagamangistaachin baydu baagamangistum hona bakrilu baye kililu yaalu የተለያዩ ክልሎች ህገ መንግስቶች የጸጥታ ኃይሎቻችን የፖሊስም ሆነ ሌሎች የጸጥታ ኃይሎቻችን ተልእኮ በግልጽ ተቀምጧል ደስቱርከ ደልከና የከን ዴጋነዱባ ወሐ ሰዓዱ ቀህን ዋጅባትካ የውቼዶይንኩ ጉምህምሰን ኢሃይደሀ አምኒጋ ሐንኖቅዳን ciidanka ሊዩ ፖሊስካ አማ ቂደመደ ከራበኤ ሀደፍከን ኡጉ ምህምሰን ወኢና ሱግና አምኒጋ ሙዋዲኒን ቴና hantidooda iyo naftooda iyo sidii hantidooda meesha ay doonaan si nabadgelyo ah ay ugu isticmaali lahaayeen intooda badan hay'adaha amniga deegaanku waxay naftooda u hureen guulana ka soo hoyeen ilaalinta nabadgelyada waddanka iyo tan shacabkaba hay'adaha amniga deegaanku waa ciidan shacab oo ka soo dhaxbaxay shacabka guulana ka soo hoyey garabsiinta shacabka iyo nabadgelyadaba waxayna taasi suuragelisay nabadgelyada buuxda ee deegaanka ka hana qaaday waana mid ay mudan yihiin hay'adaha amnigu in lagu amaano waxana amnigaasi ay sugeen ay suuragelisay in shacabku ay ka baxaan saboolnimada helaana ka faa'iideysiga horumarka qaybihiisa kala duwan waxay sawuna ka hadlay kulankan isugu jiray qiimeynta iyo tababarka madaxa xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya mudane Axmed Cabdi Maxamed oo sheegay in qiimeyntii qotada dheereed ee markaas xubnaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ay ku soo qaateen xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa ay ahayd mid ay ka soo baxday natiijo wanaagsan iyadoo geesta kalena uu xusay in muhiimadda qiimeyntan ay tahay mid markaas lagu saxayo geedi socodka shaqada in lagu soo birmado in maxaan ku raaday law soo dhaxgalo marka adigu taada aad adkeysan waydo waxa weeye nimbu ka boqol u talisay baa layiri back up ka aan haysano ee marka qaws uu gala deegaanku xaalad noocaas uu galo birmadka aan haysano ee aan u baahanahay waa birmadkii dalka waa birmadkii ciidanka qaranka ilaan teenni baa maxaan ku raaxal gashay xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya xeer hoosaadkiisu wuxuu sheegayaa in xarunta dalka uu lagu shiro laakiin haddii xisbiga noocaas ah uu burburo waxaa looga yeeri meelshii xeerosaadku ahaa meel aan ahayn waadna ku qasban tahay waayo xisbigii baa burburay xisbigii baa khalkhal galay in marka xisbiga hiihaadig ee dalka hoggaaminaya uu waxa weeye ku caawiyo oo aad soo lagaaga yeero oo lagu qiimeeyo oo lagu tababaro oo waxa weeye ma taqaanay xal ay ka gaaraan iyaga ayaa back up ka aan haysano oo iyaga marka xaaladda nabadgelyo marka xumaato back up ka aan haysano ama awoodda difaaca in isku halaynayna waa ciidanka qaranka marka waxa weeye kurtigeen isku soo duuduub ee balaas B balaas C waxaan u wada taaganahay amniga guud ee dalka iyo ka deegaanada ciidanka gaarka ciidanka qaranka dhalay iyaga in la aasaaso roolka ugu muhiimsan iyaga ka geystay iyaga tababaray sheekooyinkan aalubaaltaaga ee waxa weeye wareega ciidankii qaranka iyo ciidankii liyuuga ayaa isku dhacaya anuu waan ogahay ciidanka gaarka waxay ku fikiraan waan ogahay hal xabada in ciidan qaran aanay isku ridin inay dhamaan ka wada go'antahayna waan ogahay laakiin markii khalkhal u dhaco waxaad ogaataan boqolkiiba sagaashan iyo sagaal nabadiid baa ka faa'iideystaa ruwa iyo dhalaan dhexdooda war xun baa yaala la yiri
qinijid keenni iyo midnimadeenni iyo amnigeenni markuu khalkhal galo waxa weeye warba la wadi dad bay fursad u tahay ba in dhibaato dhacdo dad bay fursad u tahay in maxaan ku raayay xilligan oo kala shaqeeystaan al shabaab ba maxaan ku dhahay ya ka faa'ideysan nabadiid oo dhan ba ka faa'ideysan marka hay'adahan amnigu way is wada dhaleen midba mid bay dhashay ee waalidku waxa weey caruurta halku dhalay caruurtuna sii dhasho waxa weey in abaalki noocaas ah la isu hayo kiftadna dhexdeena laga ilaaliyo weey waxana waa politiko waxana waa amni haddaba kulankan qiimeyntii isugu jiray tababarka ayaa waxa sidoo kale goobjoog ahaa taliyaasha ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa booliska deegaanka iyadoo kulankan qiimeyntii tababarka isugu jiray oo maalmaha soo socda ka sii socon doono xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga Masuuliyiin isugu jirtay heer deegaan iyo qurbajoog u dhalatay deegaanka ayaa kormeer ku soo maray tuulada Qullaji ee la dajiyay dadkii Soomaalida ahaa ee ka soo barakacay deegaanka Oromiya sida uu inoogu waramayo wariye Farax Bade Maalin koor ayay ahayd markii baarlamaanka deegaanka Soomaalida ay ansixiyeen golaha kabineetka uu soo dhisay madaxweyne ku xigeenka ahna si hayaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Mustafa Maxamed Umar hadaba wafti ka kooban wasiirka xafiiska ka hortaga iyo diyaar garowga masiibooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Faatax Maxamed Faatax wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida mudane Bashir Shaafi wasiirka xafiiska xiriirka arrimaha dowladda mudane Guuleed oo Cali oo ay weheelinayaan qaar ka mid ah qurbajoogta deegaanka ayaa shaqadoodii ugu horreeyay waxay ka bilaabeen oo ay booqdeen xerada ay ku jiraan dadka ka soo barakacay deegaanka Oromiya ee Qullaji xeradan ay ku jiraan boqolaal kun oo barakacayaal ah ayaa waxay mas'uuliyiinta u tagay sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladda dhabta ah ee nololeed caafimaad ee ay ku jiraan waxayna goob fagaar ah oo xerada Qullaji dhexdeeda kula hadleen shacabka barakacayaasha iyaga oo mas'uuliyiintu u sheegay inay u yimaadeen sidii ay ula wadaagi lahaayeen xaaladaha adag ee ay ku jiraan maadaama ay yihiin dad qaxooti ah oo u baahan in dawladdu ka warhayso xaaladooda nololeed una sameeyso dib u dejin halka waxaan ku soconaa wasaaradii biyaha wasiirkeedu u socdaa wasiirka warfaafinta uu socdaa qurbajoogta nadiina way socotaa oo Cabdirashiid Cali Shucaa iyo saaxiibtiisa kaleento DBB-da waa soconaa shalay kulankii ugu horeeyay dawladda ay qaadatay golaha wasiirada oo madaxweynuhu jeer gareeyay waxaa lagu go'aamiyay tilaabada koobaad ee qaadayna ay tahay inaan ku dhaqaaqno inaan halka nimaadno bulshada booqano dibka ay ka tabanayaan aragno halka degdeg ah hadduu baahayna la siiyo ka dambe ee mustaqbalka inuu dib dambana dhicin barakac dambana dhicin horumar joogto ah inay helaan oo adeegay u baahan yihiin biyo waxbarasho caafimaad raashin waxay u baahan yihiin si looga haqabtiri lahaa taasaan meesha u nimid dhamaantay waxaan rabnaa inaan idin booqano xaaladiina aragno idin la wadaagno wixii dhib ah aad qabtaan waxaan rajaynaynaa wixii dhib ah ee dhacay inuusan dib dambe u dhicin waxaan rajaynaynaa waxaad u baahan tihiin dhanka biyaha caafimaadka horumarka raashinka wax kasta oo dawladdu qaban karto in la idin qabto si wada jirna aan u wada shaqeyno hadii uu rabeedmo waxa kale oo hadaa la ka shaqeyn doona nabadgelyadii waa inaad idinkana xukuumadda go'aanka ay qaadatay aad kala shaqeysaan hadii aydan la shaqeynin xukuumadiina waxa weeyaan nabad waarta lama gaarayo Soomaalidu waxay tiraahdaan nabad baan naas la nuugale nabadda iyaguna way u baahan yihiin inakuna waan u baahanahay waa dad walaalaheen oo wada degno idinkuna inaad ka shaqeysaan go'aamada yaalla xukuumadu qaaday inaad kala shaqeysaan waxaan insha Allah rajaynaynaa hadii Rabbi idmo in xukuumadani ay noqoto xukuumad aad ku farxadaan si fiicanna idin la shaqeysaa waxaan nii sheegayaa kaliya inay ahamiyadda koobaad aad u tihiin xukuumadda cusub ee dawladda deegaanka Soomaalida waana socodkii u horeeyay ay mas'uuliyiintu ku yimaadeen goobtan shalay saacadda loo kala lagu dhawaaqay oo golaha kabineega laga ansixiyay baarlamaanka maanta saacaddeediina Qullaji baan joognaa si dadka iyaga soo barakacay ee dhiban ee goobtan ku sugan aan u aragno xaaladooda warbixin aan ugu cilno xukuumadda iyo madaxweynaha runtii baahida aad qabtaan si dhab ah ayaan odayaasha u wareysanaynaa si degdegana waa looga jawaabay haddii ilaahay idmo idinkana waxaan dhiliga rabaa dhigana codsanaynaa
إن الحكومة العصبة مسؤولين تعصب بعد جرف قشان الله شق إنسان أتجرف تاجناتان وتابلا معها وحي حاجة دولة تشرنا هدي لها إدمان لبذا مسؤول هذا ما لسه عضاي ولا بدو ميم سنة وبيها هي حفيز كورتاج مسيويكا لبذا با dankoodana qaar ka mid ah barakacayaasha ku sugan xirada qoloojo aan wareys la yeelan ayaa waxay nooga warbixiyeen xaaladooda nololeed sida ay tahay iyaga oo dawladda cusub ee majalaha deegaanka qabatay ka codsaday inay u sameeyso dib u dejin lana gaarsiiyo adeega aasaasiga ah ee u baahan yihiin dhibaatada qoloojo hadaan ka hadlo waxa weeye dhibaatadeedu marka ugu horeysa waa xagga hooy la'aanta hooy dadkan meesha jooga ay hooy ma haysto waxaa la dhexgalaa ood arkaysaan indhihiin aad ku arkaysaan baca dhaldhalaalaya oo ay ku gubteen dadku taasoo dowladdii horena aan ka sugaynay inay rajo wax noo qabato ayna waxbana noo qaban dowladdii hore bacahaas dhexdeeda ay dowladdii hore nagu ilowday dowladdii hore ay bacaha nagaga dhex tagtay ta kale labaad waxaanu rabnaa inaynu helo caafimaad caafimaad darraa ka jirta meesha xabad dawa ah oo naloo keenay maba jirta iyada totali sideedaba goobta caafimaadka hal gaadhi oo dumarka yar qaadoo naloo soo kareeyo ayaa jira ta kale xagga waxbarashada waad arkaysaan waxaan oo ciyaala oo ama kuraya oo socotaay waxa weeye waxay meerad ka dhigteen inay laamiga un u baxaan waxbarashalaan weey ta kale dowladda iyada waxaan ka rabnaa dowladda cusub ee marka ugu horeysabadna soo booqatay qoloji way mahadsan yihiin waxaana ka rabnaa inay marka ugu horeysaba tallaabada ay noo qaadayaan ay tahay dadkani waa rajo sugayaal saddex qaybood bay u kala baxsan yihiin dadkani xoolo dhaqato beeraley iyo ganacsatayaan maadaama ay dadkani rajo sugayaan rajo wanaagsanna waxaan ka rajaynaynaa dowladdeenna cusub ee iminkay noo timiday inay dadkan jawaab degdega ay siiso nolosha markii hore way fiicnayd iminkay intii qalalaasuu dhaceen biyihii iyo waxyaalo badan baan ma haysano kalabaada kalena awal ciidan baana ilaalin jiray ciidan ma jiro marka waxaan ka codsanaynaa dowladda horta number one inaa ciidan naloo keeno waa nabadgelye kalabaada kalena raashin inaa naloo keeno waxbarasho oo kale caafimaad oo kale waxyaalo badan ma haysano